waxaa halkan maanta noogu soo gabagaboobay shirki wasiirada oo lagaga hadlayay laguna ansixinayay miisaaniyadda sanadkan saddexda bilood ee labaad. Saad u ogtihiin miisaaniyaddii sanadkan way u suurageli wadaa xildhibaanadu inay isku yimaadaan oo ansixiyaan. Sidaa daraaddeed aan sidaa u noo ogol yahay sharciga maaliyaddu saddexdii bilood ee sanadkan u horreeyay laga soo bilaabay bishii koowaad ilaa iyo bishan March aakhirkeeda 2023-keeda waxaa sharcigu noo ogol yahay inaan isticmaalo saddex bilood oo ka mid ah sanadkiina dhaafay 2022-kii. maadaama iminka aan gabagabo ku jiro saddexdii bilood ee u horreeyay lagana yaabin inuu baarlamaan fadhiisan karo maanta ilaa iyo dhowr iyo tobanka cishee hadhay waxaa la isla gartay in saddex bilood loo keeno ka doodaan dabeetana emergency ahaan u ansixiyaan. Waxaa markaa aad aan ugu faraxsannahay inay golaha wasiirada oo uu hormuud ka yahay ra-iisul wasaaruhu ay maanta ansixiyaan saddex bilood. Saddexdaa bilood oo ka bilaabmi doona bishan April 1-deeda kuna dhammaan doona bisha 6-aad ee June 3-keeda. Waxaan isku daynaa waxa weeye markaas inta saddexda bilood u dhexaysa waxaan rajaynaynaa in markaa baarlamaankii yimaado fadhiisto dowlad cusub dhalato oo dowlad cusub dhisanto oo dabeetana budgetkii oo miisaaniyaddii oo hagarla dib loogu noqdo oo la keeno oo dabeetana si fiican loo ansixiyo. Kusoo dhawow abka xiisaha badan ee qanciye waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay, waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid. Iyo waliba TV-yada Soomaalida dhammaantood. Kasoo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna caawin 24 saac 7 maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laptopkaaga, mobilekaaga iyo waliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey.